cidan laga kaxeeyay dhinaca daanta galbeed oo israa'iil ae dhoobtay xadkay la wadaagta lubnaan maxay ka baqanaysaa waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa netanyahu wixii uu doonayay ayuu helay wasiirkiisa gaashaandhigga iyo isaga hadda waxay ka midaysan yihiin aragtida dagaalka dhanaa xisbullah xubno qorsheynayay kaarijinta ra-iisul wasaaraha israa'eil benyamin netanyahu oo xabsiga la dhigay macluumaad gaar ahaaneed oo arintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal lygsaar muuqaalka lawadaag saaxiibadaada

muujinta quruxdaadiyo muuqaal bilicdaada munada wejigaada afkaa u muhiimsan hadduu meel duleylo murug weye midaasoo ma u doontay xal waara qusulkii maka maagtay manficii ma goysiyo mashaakil ma moodey waxa maanta ku haysta adigoona ismashquulin maantaba gaara xaruunta ilkaha ee alaamiin dhentol klinik kaaliyo maantaba boqo adigah u maqsuudi doone xarun weeye ku xildheyr xaalka ilkaha haddaad xanuun xilli dambe la xakaaraysay la xawga ilkaha ama xarago xerashada ilkaha iyo xardhinta xiisahaad u tahayadh wkqabtirayaxaruntanhialamiin dhentol klinig adeegyada u bixiyo waxaa ka midda bixinta ilkaha <muchas> toosinta ilkaha qoloca ku jira caddaynta iyo qurxinta ilkaha midabkooda doorsumay gelinta ilkaha toosinta lafaha afka jabay dhaqista ilkaha xiritaanka ilkaha gelinta qalinka ilkaha waxa uu sidoo kale daaweeya xanuunka kudhaca xididka ilkaha ilkaha isdhaafsan oo la simayo iyo daaweynta ciridka kabista ilkaha iyo dhammaan adeegyo kale o badan هالديب والشديد لما انا اقدر انعكتها عدينا ادموجين كريم ilkahaada oo dhaadheer ama dhinacyo badan <imitation> oo ka bannan ilkahaada adigna taasi ay dhaawac kugu tahay dhowr beri baa ka xigto inaad dhoolcadayso allah ayaa wax daweeyey markii uu ka dabiibo dhakhteerka ilkaha ee ku sugan xarunta allaamiin dhentol clinic adiga dib ula yaabi doono dholcadaynta qusulkaada haddaba haddii aan kuu tilmaamo halkauu ku yaallo allaamiin dhentol clinic waxuu ku yaala magaalada nairobi gaarahaan xaafadda islii gaar ahaan jaamka kirongoda street agagaarka masaajidka lahidaywaxaadarki doontaa iwixii faahfaahina kala xiriir eber oabaayoabaaoafartaniyo shan ixdan iyo todoo haddii aan sikalkauga dhigo waa rohaddaba ballanteena waa xarunta ilkaha alaamin dentol clinic intaanan <imitant> egin faahfaahinada qodobadaasi haddii aan soo koobo dowladaha carabta iyo islaamka iyo ururada kale ee caalamiga ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha maankai qaramada midooba ka soo baxay ee xalkiisa uu ahaa in israa'iil loo qabtay muddo sanad ah ama bilood ah inay gebi ahaanbaay kusoo gabagabayso gumaysiga ay ku hayso ama deegaanada xooga ay ku haysata deegaano badan oo dhulka falastiiniyiinta ka tirsan iyado oo la raacayo sanadkii halkii xuduudaha ay ahaayeen waxaa lagu amray inay dib isaga laabtaan dhammaan deegaanada gacanta ay ku dhigeen wixii ka dambeeye lixdan iyo toddobadii golaha maankaee qaramada midoobay ayaa qaraarkaasi soo saaray laakiin dhaqangelintiisa ayaa la isweydiinayaa arintan waxay kusoo beegantay iyadoo sacuudiga imaaraadka carabta qatar joordan iyo hay-adaha islaamka iyo ururada kale ee caalamigiio xitaa falastiiniyiinta ay soo dhoweeyeen halka israa'iilna ay kasoo horjeesatay afar iyo toban dowladood oo keliya ayaa lagu waramayaa inay ka horyimaadeen kulanka golaha maanka ee qaramada midoobay wasiir ka tirsan xukuumadda falastiin oo ka qaybgala kulankan ayaa waxauu shaaca u ka qaaday inuu u mahadcelinayo dowladaha qaraarkani soo saaray arintan waxay ka dambeysay kadib markii qoaadowladood ay u codeeyeen xeerka dhigaya in abayo toban bilood ciidamada israaiil a isaga baxaan dhulka falastiiniyiinta afartan iyo adex dowladood ayaa ka aamusay halka afaryotoandowladoodna ay ka horyimaadeenaayabakasookordhai netanahu ruuxa doonaya inuu qaarijiyo iyo macluumaadka ku saabsan fariimaha mobylada loogu qaybiyo reer isral intaanan eegin aan kula wadaago maclumaad ku saabsan yaa weli isticmaalaya barnaamijka reer lubnaan lagu dhibaateeyey ee bagrka la yiraahdo maxaytaha sababta loo doorta xitaa caafimaadka ayaqaybkaa sdhajamobada ah ayaa caalamkawax kanoqday isgaarsiin ama waxyaaba lagu wada xidhiiroamjoo yaaan oo jasiiradda taiwan shirkad laga leeyahay ee soo saarto wuxuu noqday mid ka mida kuwa loogu adeegsiga badan yahay sannadihii lasoo dhaafay tanii sannadkii kun sagaal boqol iyo sagaashankii waa aalad aada u yar oo electronic ah lagu wada xiriiri karayo xitaa waxaa isticmaala saraakiisha caafimaadka iyo qaybaha gurmadka deg dega waxaanay ku doortaan laba arin waxay ku doortaan adkaysigiisa oo haddii dhulka uu kaga dhaco way adagtahay inay waxyeelo soo gaarto maadaama ay maanta oo idil iska daba orod iyo gurma deg dega iyo qaybtii caafimaadka ay ku jiraan arinta labaadna ay ku doortaan waa batarigiisa oo wakhti dheer jaajar aanan kaga baahnayn waa labada arin ay ku doortaan saraakiisha caafimaadka marka la eego sidoo kale waxaa lagu doortaa

maalin ka hor markii qaraxyo ay ka dhaceen gudaha dalka lubnaan oo in ka badan laba-iyo toban ruux ay ku dhinteen barnaamijka begarska saddex kun oo kalena ay ku dhaawacmeen inkastoo hadda tirada dhimashada la sheegay lubnaan soddon inay kor u dhaafayso mas-uuliyiin sarsaro oo laamaha amniga dowladda lubnaan ka tirsanna waxay sheegeen in hay-adda sirdoone israa'il ee muusaad la yidhaahdo ay arintan ka shaqaysay oo qaraxyo ay ku xirtay aaladahan سنت كلا بكون سجال إيه تمان كي واحدة عافمات كقرن كي كيد الدولة دي بقول صدّن كن أو كم ده أيال لغو الرما يأني استعمال أو كده بقول كي وتوان دت كاستعمال الدنيا ده البرنامج كبيعريس كا, كا. وحجر الرأي هي أذكى أن الدولة هاي نقصده كلا استعمال برنامج كان لكن هذا شك وين maadaama aaladan ay tahay markaa aalad aad u yar oo la qaadan karo internet aanan ku xirnayn ooaan lasoo dhexgeli karaynin sidoo kalena xog badan aan laga ogaan karin waxaa kaloo lagu waramaya inay isticmaalaan dadka dembiyada geysta iyo kooxaha daraagiska iama waxyaabaha maanka dooriy kalagata gudahadaka markn anaiugudayaalagu warama in aada u isticmaalankooxaabarnaamjka wadidgaatmaclumaadku saabsan aalada ygrk layiaado dadka isticmaala iyo waxyaabaha keenay inay doortaan waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha allah markanaan eegno guud ahaan deegaanada israa-iil waxaa lagu waramayaa dadka in xalay fariimo been abuur ah moobayladooda ay ugu dhaceen fariimahaas oo ciwaan looga dhigay xaalad deg deg ah waxaana lagu waramayaa in dadka lagu amray in ay ka dhaqaaqaan guryahooda oo ay raadsadaan meel difaacu ah

taas oo la micno ah waxaa suuragal ah inay gantaalle ay soo socdaan ama halis weyn ay ku soo socota israa'iil taliska ciidamada amniga israa'iil waxa ay beeniyeen in farriintaasi iyaga ay si wada jir ah ugu direen guud ahaan reer israa'iil si loo gaarsiiyo aleertigan yacnii xaaladda deg degga ah ama feejignaanta aan yidhaahdo taas oo dadku lagu leeyahay waa inaad raasataan meel aad ku gabbataan waxaa la isweyddiiyey marka haddii iyaga israa'iil dhexdooda aysan dirin farriintan sidee lagu helo dhammaan teleefonada reer israeil taa shaki weyn ayay qhubarada amniga ka muujinayan oowaxaa leeyihiin waxa suuragal ah in qaar kamid ah araiia ciidan ama sirdona arintaaka shaqaynayaan si dadka loogu cabsigeliyo xisbulla maadaam dhibaatadan u geysanay anagana dhibaato ay ngu soowaan xibulayaa dhibaat idinku a sababto dadka adii aan cabsi loo abuurin way adag tahay in la hayo ama la xakameeyo haddii teleefonada ee shakhsiyaadka <laughs> qaar ay ku dhici lahaayeen fariimaha ugu yaraan shaki ayaa imaan lahaa laakiin dhammaan reer iil ayey fariintan ee u dhacday dadka isgaarsiinta sida weyn u yaqaana ee qaybta ka ah barnaamijyadeena dadka dhageysta ayaan aragtidooda sugaynaa insha allah ma jiro cid kale oo sheegatay mas-uuliyadda inay fariintan si wada jira israa'iil ugu dirtay waxaa laisweydiinaya tolo arintan ma argoosiba mise waa arin kale oo argagax lagu gelinayo waxaa suragal ah oo dhici karaysa dadka hakrka ina telefonada inta ay helaan ay fariimahan wadajirka ay u diri karayaan harka ugu badan israal weerarana waa kuwa iiran u dhashay kuwaas oo magacyo gaara xitaa la baxay kuna sugan iiraan iyo meelo kale oo ka baida ay tahay ral wasaaraha iral benyamin netanahu waxaa lagu waramayaa hadda inuu ka fakarayo in heshiis uu la galo xoogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta sida uu baahiyey raadiyaha ciidamada israaiil maanta oo kamiisa waxaana uu leeyahay netanyahu waxa uu diyaarinayaa qorsho kale oo heshiis lagu gaari karayo heshiiskaasoo lagu soo gabagabayn kara dagaalka laakiin netanyahu mar walba wuxuu ka shaqaynayaa sidii dagaalka usii dheeraan lahaa hadda maba kusii jirto netanyahu waxauu isku furayaa aaga kale oo dagaal gaar ahaana dhinaca lubnaan oo la ogyahay wixii uu ka geystay لنا وزير كاترسون حكومة دا إسرائيل كانم دا بارلمان كأيّا ايا سوجي اي إن شعب كا تيكونو تا يكونو لإن عاو قوي قبيا هان بحال كاسي أو هرو يا لغو ورم إنو حبين كتر سن إسرائيل أو أدري سيدو كلا وحا سو إلا وزير إي حبنا بارلمان كا إني أرهن تاني كا عصدين ريزلو زاري نتنياهو كا

waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha laigsaar muuqaalka la wadaag saaxiibbadaada aad baad umahadsan tahay sida uu daabacay wargeyska waala lagu magacaabo oo israa'iil ka soo baxa hay-adda sirdoon ee gudaha ee shiimbeed la yihaahdo ayaa waxay shaacisay inay gacanta ae ku dhageen muwaadin israa'iili ah kaas oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dowladda iiraan wargeyska waalla waxaa kalo uu shaaciyey in ninkan uu qorsheynaya inuu qaarijiyo raiiul wasaaraha isral benyamin netanyahu iyo mas-uuliiin ka tirsan iri awaxaa intaas u ku daraya marka xubnahain laga shkiye e xiriirka lala dowlada iiran ina hay-adaha amniga ay qabteen waxaa soo baxaya in bishii agost ee lasoo dhaafay gacanta lagu dhigay ninkan oo israail u dhashay inkastoo xog rasmi aanan laga hayn haddana waxaa la leeyahay wuxuu xiriiro kala duwan oo la sameeyey isagoo gudaha israil kusugan mas-uuliiin katirsan dowladda iiraan هاب كلّ لقّر شين يير رزّل وزار نتنياهو إن لقّاريجيو هي معلوماتي كلا هيّا ذهّم آني بحن لكن برنامجي ذي إن كلّ أيامكو جان دونا فا فا هنا كسته أو أرم هانيك الصقر ده رين حكلا إسرائيل عيداً بدن أو ديره ده أيّ أدرت دين أحد كإلا وذاك لبنان ciidamada israaiil ee milatariga ayaa lagu waramayaa maanta oo khamiisa in inta badan laga dhaqaajiyay qaybo kamid ah magaalada khaza halka qaarkoodna laga dhaqaajiyay dhinaca daanta galbeed oo loo daabulay xadka dhinaca lubnaan ay la wadaagaan waxaana suuragala inay ka qaybgalayaan ka hortagida weerar xoogan oo ka imaan karaya dhinaca xibumntagtaal badan ayba kusoo weerartay deegaanada dhinaca xadka waana arki doonaa وحل سويدين يا محا إذا ماذا إسرائيل دانتك تقل بيد يمير مرنك غزال لوغة عبوري سي اي دفاعي كغة دين عن لبنان اي يري أيا حيسة إسرائيل أو واحد دابا هذا الذي إسرائيل شكا سويري أنا تان وحي كسو مسا أو صدن إيا بروح روح شعب أو رير لبنان أي دنتين إن كبادن سد حكون إيا لابب كلانا أي داو عمين كيد مركي ويرر أو اه أو الاد لو أديك إسرائيلي دي إربعة دي لبنان raadiyaha ciidamada israa'iil waxau leeyahay waxaa la go-aansaday in ciidankan ama guutooyinka ciidanka ah laga daabulo dhinaca daanta galbeed lana geeya dhinacaah iyo lubnaan si ay kaga qayb galaan suuragalnimada weerar saf ballaaran ah oo dhinacah iyo xisbulla ka yimaada laakiin sheekadu arintaa way ka weyn tahay weliba maalmaha soo socda ayay wax walbaa isbedeli doonaan heegankii ugu dambeeyey ayuuna netanyahu ku jiraa netanyahu wuxuu kulamo qalqaala u la qaatay saraakiisha ciidanka iyo golaha amniga ee israa'iil kulamadaasi waxaa laga doonaya labo arin in isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhiggae isfahmaan iyo in netanyahu uu yeeshay awoodda kama dambaysta ah ee go-aan looga qaadan karayo in lubnaan lagu weeraro maxaa wasiirkiisa gaashaandhiga aad ayuu kaga soo horjeeday in markastaa lubnaan la weeraro oo aa kale oo dagaal la furo xitaa wuxuuba kasoo horjeeday in dagaalka magaalada khaso uu sii socdo waxaana u kamid ahaa xubnaha doonayey in dagaalkan la iska soo gabagabeeye heshiisna la galo hadda marka golaha amniga israaiil arintan way u meelmariyeen raiisu wasaare netanyahu oo awood dheeraada ah ayaa la siiyey isaga ayaana go'aanka gaari karaya in lubnaan la weeraro iyo in kale wixii uu doonay netanyahu marka waa uu helay oo dagaalkan inuu sii dheeraado wakti badan uu qaato badbaadadiisa ayaa ku jirta wuxuu la sugaya doorashadamrnk kadhacsa sidoo kale netanyahu waa uu og yahay hadii dagaalka lasoo gabagabeyo oo hesiis xamas lalagalo lubnan lala hesiiyo in isaga maxkamad lasoo taagi doono oo gudaha isral siyaasad kale oo adag a kasoo dilaacidoonto taas oo afka ciida u dareysa ral wasre netanyahu laguna maxkamadan doono way aad u ogan wed ammaxaad u ogaan weyday adi octoobar wixii dhacay asaaraa intaa leege sral gaaray maxaad uga madax adeegtay goaanadii kala duwanay ataliya iyo wasiiraa gaadhiga y xubnaalda lajira ay soo jdiidil ayaa lagu maxkmaden karay netnah isagukadharagsayamraaints jidarawaxajirtaaddwaanasababta hada ulubnan u weeraray maadaama san bilood xog laqarinaya ada inta laga warhela mobidii lagu qarxiyy xubno badanoo bulla ka tirsan isaga wuxuu doonaya hadii dagaal xoogan la galo hal mar in lawada qarxiyo dhamaan mobilada a xubnaha xizbl aaankuwadaduwuamraytadaaedad ee mndoska ah in laga dhaqaajiyo magaalada aza dhinaca waqooyi oo lubnaan ahna loo kaxeeyo sido alew wa in isu diyaarina suuragalnimada dagaal adagoo halkaaka dhici karaya iyadoo sidaas ay tahayna xib waalaguwaramamntaiyoku weerartay dgan dhowr oo dhinaadku yaalgaa deganada buuraha xooga lagu haysto ee loo yaqaano joln amaolan hit oo dhinaca suriya a sido kal waxaweerareen buuraaxadkar yo unnkuyaal i cd iyojaaaby baainya in netanyahu wasiirkiisa gaaandigmuqanaada inu ka farmaroojiyey go-aanada ku kusaabsan lubnan iyo sida xaalkeeda uu noqon karayo qoraallo soo baxay ayaana sheegaya xisbulla in buurta hermon loo yaqaano iyo jolan haytis iyo deegaano kaleba ay gantaalle ee ku weerareen maanta oo kamiis ah xaaladdu way kacsan tahay bariga dhexdhegaha ayaa la taagayaa dowlad kastaana waxay sugaysaa tallaabada xigta ee la qaadi karayo wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha alla haddii ilaahay nafta inoo dhaafo macluumaadkan lamid a intaaan ku kulmi doono nabadgelyo